السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عن أو وناكسن داوديال ميلول باجوكتان يسو البو آدنو داوانيسان هالكاني ودولان دمت تي في وحان نكو سرواتان داوديال ورقي وقود دنبيي سوماليي عالمكم واسوح نمات الادا تاردونا يكون بيبان تاي لحي تبانكا بيش اللواد ببرايو سنبكنا واللبادكون يوكو بلواتنكا قدقود اوو وين هاتكو دابان دونتان ورقينا دولان دمت تي فينا وحا كميدا wararkii ugu dambeeyay shirka gudiyada dawladda federaalka Soomaaliya ee dawladda goboleedada iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Roble oo furay warbixin ayaan idinka haynaa iyo wararkii ugu dambeeyay shirkaasi qodobada karaad ku daban doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo looga yeeray dalkani Kenya arinta kiiska badday sidoo kale arrimaha doorashooyinka hayaana lagala hadli doonaa warbixin ayaan idinka haynaa qodobada kala aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliland hadii aan eegno madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo isku shaandheyn ku sameeyay golahiisa wasiirada iyo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan madaxda mucaaradka oo ku aan kala ka soo saaray banaanbaxa la filayo in jimca uu ka dhaco dalka Soomaaliya qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan oo diyaar garoobay daawadayaal qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan argo bilaabay daawadayaal ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shareeyto furay shirka gudiyada farsamada ee qabanqaabada shirka wadatashiga qaran oo kulankoodu ugu horeeyay ee ku yeesheen magaalada Baydhabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Roble oo habka fogaan araga uga qayb galay shirka ayaa gudiga kula dardaarmay in ay si hufan oo daacadnimo ah u gutaan shaqada loo eegmay gudiyadan ayaa yeelanaya shir ay soo qaban qaabiyeen beesha caalamka waxayna gudiyadan kale ka socda dawladda federaalka Soomaaliya dawladda xubnaha ka iyo gobolka Banaadir sidii xal loogu heli lahaa qodobada la isku mari lahayay ee ku hor gudban arrimaha doorashooyinka isla markaana keenay fashilka shirka dhismareba afar beesha caalamka ayaa kulankan ka ah korjooga waxana ay doonayaan in xal looga gaaro arinta gobolka Gado oo aatan ugu weyn ee ku hor gudban arrimaha doorashooyinka Soomaaliya sidoo kale gudiyada shirka uga socda waxay si toos ah markaasii ula xiriirayaan dawladda dhexe iyo dawlad goboleedada wararka hoose aan helnay ayaa waxaa ka mid ah in xubnaha ka tirsan gudiyada ay booqan doonaan gobolka Gado gaar ahaan Garbahaare waxayna doonayaan in ay soo qiimeeyaan xaaladda deegaanada lagu murasayahay dawladda dhexe iyo dawlad goboleedada ayaa isku raaci waayay hanaanka doorashada iyadoo wari aan dhinac loo dhigin beesha caalamka ayaana ka shaqeynaysa sidii la isku soo dhawaan lahaa loona qaban lahaa doorasho waqtigeeda ku dhacda oo loo wada siman yahay dawladda TV ayaad wali daawanaysaan madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa looga yeeray dalka Kenya safarkan oo xambaarsan ujeedooyin kale oo qaar ay siyaasad ku naban yihiin ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay jirto ciise diblomaasiyadeed oo wali u dhaxeysa dawladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Kenya waxaa sidoo kale madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo abaabul siyaasadeed ka sameyn doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya ila wareedo madax bannaan ayaa waxay noo xaqiijinayaan in madaxda ka tirsan dawladda Kenya ay ugu yeertay Ahmed Madobe magaalada Nairobi si looga hadlo ajendaha siyaasadeed ee Jubbaland iyo Soomaaliya madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo muddooyinkii dambe dagaal siyaasadeed uu kala dhaxay madaxweynaha xilkiisa dhamaaday ee mudane Farmaajo ayaa xiriir wada shaqeyn oo fiican markaasi uu kala dhaxeeya xukuumadda uu hoggaamiyo Uhuru Muigai Kenyatta dawladda TV ayaa daawanaysaan madaxweynaha jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan in uu ku howlan yahay sameynta isku shaadeynta golahiisa xukuumadda ee la wareedo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in isku shaadeyntan oo isugu jirta xilka qaadis isku bedelid iyo magacaabis ayaa lagu wadaa in ay sameyso wasaaradda haatan shaqada haya qaarkood iyadoo in muddo ah la hadal hayay isku shaadeynta madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa waxaa la filayaa in ay soo dedejin doonaan xubno ka tirsan xukuumadda mudane Muuse Bihi Cabdi oo u hiloobay in ay isku soo sharaxaan doorashada golaha wakiilada iyo deegaanada ee bisha May gobolada Soomaaliland ka dhici doonto wararka ayaa waxaa intaasii ku darayaan in xubnaha shaaciyay in ay u tartamayaan doorashada golaha wakiilada oo u horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Haaji Maxamed Xiir oo isku shaandheyntan ku soo dari doona bedelkiisa sidoo kale xubnaha la filayay in isku shaandheyntan ay saameyso waxa ka mid noqon kara xubno madax ka ah hay'adaha dawladda oo iyagu ku jira ololo ay doonayaan in ay markaas isku soo sharaxaan kuraasta goboladaasi kuwaasi oo madaxtooyada Soomaaliland ay ka war heshay
doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ayaa la filayaa in ay rag badan oo xilal sugayaal ah in ay fursad siiso maadaama oo xubnaha xilalka xukuumadda haya qaarkood golaha wakiilada ay u hanqaltaagayaan sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in qorshaha isku shaadheynta ee madaxweynaha Soomaaliland Biixi aynan ka maqnayn in xukuumaddiisa ku soo daro rag taageero ku korin doona xisbiga kulmiya oo xilli doorasho adag galayaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo la filayo inuu isku shaandheyntan sal ballaaran ah sameyn doono horaanta sanadkan ugu dambeyna daabadayaal kulan ay shirayto mar kale iskugu yimaadeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayay uga hadleen bannaanbaxa ay abaabulayaan ee isbuuca dambe loo ballamay inuu xamar ka dhaco golaha midooda musharaxiinta ayaa waxay ku celceliyay in isku soo baxa ay ku baaqeen uu yahay mid nabadeed oo lagu muujinayo shucuurta shacabka islamarkaana farmaajo xilli shaqeedkiisa ka dhacay ayna khara tahay inuu sii joogo filla Soomaaliya afiyeenka mutaraxiinta madaxweynaha u taagan Dr. Daahir Maxamed Geele ayaa shir jiraa uu qabtay waxaana uu dawladda ugu baaqay inaysan hor istaagi karin dibadbaxyadaasi nabadeed ay ku dhawaaqeen waxaa taasi beddelkeeda inta ciidamada amniga dawladda ay carqaladeen lahayeen ugu baaqay in amniga dadka ay iyagu sugaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh galabta waxaan halkan ugu talagalnay inaan ku bixino ku qabano shirkan jaraa'id oo aan uga hadlayno arrimaha mudaaharaadka maalinta jimcada ee soo socota shirkan jaraa'id waxaan ku matalaa golaha midowga murashaxiinta Soomaaliya oo nafayankooda ahay waxaan rabnaa inaan qabano maalinta jimcada ah sidii shalay tabaad la socoteen Soomaaliya meel kasta joogtaan warbaahinta aad kala socoteen inaan qabano shir isu soo bax inaan qabano mudaharaad inaan qabano aan uga hadlayno xaaladaha dalka uu ku sugan yahay shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oo dagaal iyo dirir aan loola jeedin waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinaya inay waa hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay mudaaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waaye inaan ugu ifinno wadada ay tahay xaaladda murugaysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya habka looga bixi karo meesha uga bixi lahaayeen wadada murugada meesha uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa mudaaharaadkaas mudaaharaad la qarinayo ma ahan mudaaharaad banaanka yaalla waaye mudaaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayna waaye inay kasoo qayb galaan mudaaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan waa mudaaharaad dastuurku kafaalo qaadayo xuquuqda dadka uu siinayo xuquuqda ay qayb ka tahay marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane xaggee mudaaharaadka uu socdaa xaggee mudaaharaadka uu socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa mudaaharaadka had iyo jeer waa la qabtaa dowladdu ay qabataa wayna qaban jirtay mudaaharaad taageero ah oo degdeg lagu abaabulo mudaaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo odil haba yaraatay gaar ahaan 4 sano ugu dambeysay wax barobaleema ah ama wax rabshado ah ama wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin waayo waa la ilaalinay annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaaharaadkii dowladdu ay samaynaysay cunfi kale ma aan hortegin gacankada kale ma aan hortegin waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan aragtida siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan ama cid markaa xukunka joogta noqoto ama cid markaa aan joogin ha noqoto caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaaharaad annagu aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asagu inuu arbush ka sameeyo asagu inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiyo asagu inuu mashaakilaad ka sameeyo ayay u muuqataa waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo waxaan u gudbinayaa hay'adaha nabadgelyada taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinayaa waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska tali xijaar baan la hadlayaa waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah amba ha joogo xafiiskiisa amba gurigiisa amba xarun uu ku mudaaharaadayo ha u mudaaharaadnimaan nidaam markaa jiro amba ha ka mudaaharaadnimaan nidaam markaa jiro laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan dadka jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaabay ka mid yihiin
waxay xaq u leeyihiin in loo adeego adeeg amni loo qabto dadka arbushay laga celiyo waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arkay laga celiyo iyaga aan wadooyinka lagu celin iyaga aan la arbushin madaxda mudaaharaadka ka qaybgalays oo annaga ah inaan la arbushin la carqaladayn socodkooda aan la waxyeelayn waa waajib dastuuri ah waajib shaqo booliiska saaran waxaan rajaynayaa aqoon durugsan baan u leeyahay waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeya ayaan rabnaa waxaan la hadlaa taliyaha ciidamada xoogga dalka waa ogahay amniga dibadda ay qaabilsan yahin laakiin duruufaha soomaaliya ka jira awgeed wax badan oo badanay gudaha ka qabtaan oo adeeg ah adeeggaas haddana waxaa la rabaa oo taliya odowaa waxaan ka rabnaa in adeeggiisa uu ku aadiyo oo adeegidda muwaadinka soomaaliyeed ee ku aadan in uu bad qabo oo meesha uu rabo uu tago oo ciduu doono uu ku mudaaharaado ciduu doono uu mudaaharaado waxaan la hadlayaa ku xijinayaa taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin waxaan leeyahay hawshaadu ama hawsha hay-addaadu waa inaad keentaan xogta cadowga ood fashilisaan qorshooyinka uu leeyahay waxaan qiraynaa inaad adeeg dhammaystiran u qaban jirteen mudaaharaadka maxamed cabdullaahi farmaajo lagu taageerayay markii uu madaxweyne ahaa haddana aad u heelantihiin sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad u heelanaataan ood u adeegtaan ood fashilisaan qorsho kasta oo cadowgu la damacsan yahay mudaaharaadka maalinta jimcada dhacayo inaad idinku carqaladaysaan ambaad kala daadisaan ambaad ka hortagtaan iska daaye waxaa laydinka rabaa oo waajib howleedkaaga ah adiga inta kula shaqaynayso in aad hubisaan badqabka ee dadka mudaaharaadayo madaxa noqdaano iyo dad mutadaahirin ama dad soo baxa noqdaane sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta isagana sidaa ayaa laga rabaa waxaan xasuusinaa madaxweynaha xilku ka dhamaada maxamed cabdullaahi farmaajo amaro badan oo filla soomaaliya ka soo baxay waxaa wax lagu yeeleeyey oo lagu dilay dad soomaaliyeed oo waxba galabsan amaro gaadma ayaa ka baxay gaadmada waxaa la soo gaaray xilligii la joojin lahaa siyaasad baa laga hadlayaa dalka isla socodkiisa baa laga hadlayaa badqabkiisa baa laga hadlayaa waa inaan la bixin amar gaadmo ah oo dad mas-uuliyiin ah iyo dad mutadaahiriin ah oo nabad ah lagu waxyeelaynayo taasna waan ka digaynaa sidii hore inaan wax lagu wadin oo aan dadka la gaadin oon dalka la dumin oon dadka la isku dirin wixii rabsho ah ee meeshaa ka dhasho mas-uuliyaddeeda koowaad labaad boqolaad maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo madaxweynaha xilku ka dhamaaday ayaa iskale dhaqanka aan naqiinay waxa u yahay in siyaasiyiinta la maago siyaasadda la maago deganaanshaha la maago dadka isla socodkiisa la maago ummadda la cabsiiyo ballanta bulshada soomaaliya waxaan leenahay waxaa noo ballan ah daljirka dahsoon mudaaharaadka maalinta jimcada ah mas-uuliyiintu way ugu hormarayaan annagaa ugu horeyno golaha midowda murashaxiinta mudaaharaadkaas ay horseed ka noqonayaan waxayna uga hadlayaan arrimaha murugaysan ee doorasho la-aanta ah iyo siisiqidda qaranka soomaaliya uu ku siisiqayo habkale talinisnimo ah oo loo maray wadiiqooyin aad iyo aad u guracan iyadoo waddo kastoo loo maro kale talisnimona ay guracan tahay waa mahadsantihiin bulshada soomaaliyeed waxaan leenahay nabadaan u soconnaa mudaaharaad nabadaan u soconnaa nabad baan ka shaqayn jirnay gacantayna cidi gaartay ma laha murashaxiinta iyo taageerayaashooda hal xabad oo ka fakato qof ku dhaawacmi ma aynan jirto iyagaa dad laga dilay dowladdu mucaaradada iyadaa dishay muqdishoay ku dishay baydhabay ku dishay balad xaaway ku dishay meel la arkay dhuusamareebay ku dishay iyadana waxaa laga rabaa dilka ay wadi jirtay inay joojiso nidaamka hadda jira inuu joojiyo annaguna nabaddin laku yaqiina baan ku soconnaa fidna kicis ma ahan waa xaq tacbiir ah oo dastuuri ah oo dalka uu leeyahay oo dadku ay leeyihiin oo aan rabno xurriyad caruurteenna annaguna maanta aan isticmaalno beritan caruurta iyo caruurta isii dhalaan ayay isticmaalaan gudahaan daabadayaal qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa oo ku saabsan madaxda mucaaradka oo ku dhawaaqay in isbuuca soo socda siba jimcaha inay qaban doonaan banaanbax weyn oo iga soo horjeedaan madaxweynaha xilkiisa dhamaaday mudane maxamed cabdullaahi farmaajo tan iyo kulanta dambe intaan warkankii sixigaan ku gulmi doono waa bahda dowladnimo t v oo idinle sidaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu